kulanti wanaagsan dowdiyaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan ku soo qaadi doonana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay war si weyn uga farxiyay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa. Haddaba muxuu yahay warkaas? Xog ayaan idinkaga haynaa. Ra'iisul Wasaare Roble oo digniin culus u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoona weerar ku qaaday madaxweynaha hore Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo fariin jawaab ahayd u diray Mr. Roble. taliyaha cusub ee hay'adda NISA Mahad Salaad oo lagu wado in uu qaado tallaabooyin waaweyn oo halis gelin kara taliskii hore ee Farmaajo iyo Fahad ay hogaaminayeen. Muxuu damacsan yahay Mahad Salaad? xog ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. wararka kale waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble oo awood u sheegtay wasiirka arrimaha dibadda oo uu dhawaan shaqo ka joojin ku sameeyay iyo hanti dhowraha guud ee qaranka oo u yeeray su'aalo adagna weydiiyey wasiirka shaqada laga joojiyay arrimaha dibadda xilli lagu eedeeyay musuqmaasuq xoog leh. iyo wararkii ugu dambeeyay magacaabidda Ra'iisul Wasaaraha, xog laga bixiyay Ra'iisul Wasaaraha ay tahay in uu soo magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. waana sabti 28 bisha shanaad ee May sanada 2022. barnaamijkan si shargareeya oo la sii wadaaga saaxiibadiina kale idinkugu jira baraha bulshada. aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. aynu ku bilowno wararkeena. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga farxiyay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa, taasi oo la xiriirta in uu qaban doono doorasho markaasi qof iyo cod ah. madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabad iyadoo ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay in marka uu dhammaado muddaxileedkiisa 2026 ay dhacdo doorasho markaasi qof iyo cod ah. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan sidii dalka markaasi looga saari lahaa doorasho amaba loo gaarsiin lahaa niraahda doorasho awoodda ku celinaysa shacabka islamarkaana aan dib loogu noqon teendhada. hadafka ugu weyn ee aan leeyahay waa in aynu ka gudubnaa doorashada dadban. ilaahay idinkii waa inaan 4 sano kadib aan markaasi u noqon hangarkii iyo meelo markaasi la mid ah, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. ballanteena waxay tahay 2026 in aan loo noqon teendhadii oo waan ka shaqaynaynaa in ay taasi dhacdo. waxaana dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa in ay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan in aan gaarno meeshaas oo aan ilaashano sharafteena iyo karaamadeenna. madaxweynaha ayaa sheegay in markaa la gaaray xilligii talada dalka gacanta awoodda shacabka lagu celin lahaa, sidaas darteedna inta uu joogo xafiiska uu ka shaqayn doono oo dadaal badan markaasi uu ku bixin doono hirgelinteeda arrintaas. talaabadan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyay uguna farxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale taageerayaashiisa oo iyagu aaminsan haddii doorasho qof iyo cod ah markaasi Soomaaliya waqti dhow ay ka qabsanto in uu si fudud ku guuleysan karo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. ugu dambeyntii waxa uu si weyn ugu mahad celiyay Xasan Sheekh Maxamuud gudiyadii kala duwanaa ee doorashooyinka dadban markaasi iyagu ka soo shaqeeyay. dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu markaasi digniin culus u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. waxa uuna ka dalbaday in markaasi dalka uu doorasho qof iyo cod gaarsiiyo, isagoo sheegay in arrintaas uu ku fashilmay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo uu markaasi weerar afka ku qaaday. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sidoo kale waxa uu uga digay in mar kale dalka dib loogu celiyo doorashadii dadbaneed ee dhibka badneed iyo caqabadaha horta leh ee uu markaasi ka soo maray. waxa uu markaa sheegay in loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu u guntado islamarkaana uu ka shaqeeyo. sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaaruhu u soo jeediyey in ay joogteeyaan ducada madaxda qaranka ay la garab taagan yihiin si dalkeena ay markaasi ugu horseedaan horumar iyo xasilooni markaasi amni. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale sheegay in uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud iska ilaaliyo in uu dowladda markaasi dad gaar ah ay yeeshaan amaba shakhsiyaad gaar ah ay talada dalka ka go'aan sidii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay in markaasi ay ku fashilantay arrimahaasi. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa markaasi waxa uu xusay in xilligan xaaladda guud ee dalka ay markaasi tahay mid degan, hadday dhan siyaasadeed iyo mid amni ayba tahay, isaga oo madaxweynaha cusub uga baryay Alle inuu xilka markaasi u fududeeyo. dhinaca kale,
xasan sheekh maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna markaasi waxa uu soo diray fariin u muuqatay mid uu ugu jawaabayay ra'iisul wasaaraha. waxa uu ra'iisul wasaaraha u mahad celiyay shaqooyinkii uu adkaa ee uu ka soo qabtay doorashooyinkii dadbanaa ee dalka markaasi ka qabsoomay. xasan sheekh maxamuud ayaa aad ula dhacsan sidii Roble uu markaasi u maareeyay doorashada, isla markaana uu dagaalka adag ula galay madaxweynihii soo magacaabay ee Farmaajo. xasan sheekh maxamuud ayaa ammaan weyn kala dul dhacay Roble, waxa uuna sheegay inuu yahay ra'iisul wasaare karti leh oo markaasi xilli adag dalka badbaadiyay, sidoo kalena soo shaqeeyay marxalado aad u adkaa, sidoo kalena la isku dayay in markaasi cadaadis la saaro oo uu la jeeday in markaasi dhinaca iyo villa Soomaaliya cadaadis xoog leh laga saarayay ra'iisul wasaaraha. si kastaba doorashadii ayaa hadda waxa ku guuleystay xasan sheekh maxamuud oo markaasi saaxiibo dhow yihiin ra'iisul wasaare Roble, oo isagu markaasi u fududeeyay xasan sheekh inuu markaas soo baxo marka loo fiiriyo sidii ay wax u rabeen taliskii hore ee Farmaajo. wahagaag dhinaca kale haddii aynu fiirino wararkeena taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA xildhibaanmaha salaad ayaa lagu wadaa in uu markaasi qaado tallaabooyin waaweyn oo halis gelin kara taliskii hore ee Farmaajo iyo Fahad ay hogaaminayeen. taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad ayaa la sheegay in uu damacsan yahay in isbeddel weyn uu ku sameeyo hay'adda nabad sugidda oo la sheegay in markaasi qaladaad badan ay ka jiraan. sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in Mahad Salaad uu markaasi isku dayo in uu isagu markaa faragelin ku sameeyo, sidoo kalena dabagal uu ku sameeyo qaabkii loo dilay Ikraan Tahliil Faarax, oo isaga oo aanan markaasi xil haynin uu hore u sheegay in markaas cadaaladda uu kala shaqayn doono gabadhaasi sidii cadaalad ay markaa ku heli lahayd, wax kastaba ha ku qaadatee. hore waxa uu sheegay in inta qof ka mida iyagu nool yahay markaasi cadaalad loo raadin doono Ikraan Tahliil. shaqooyinka ugu horeeya ee nabad sugidda uu ka qaban doono Mahad Salaad ayaana la sheegayaa in ay markaasi noqon doonto sidii uu kiiska Ikraan Tahliil mar kale u soo cusboonaysiin lahaa, isla markaana uu markaa wax uga qaban lahaa arrintaas, ugu yaraan xitaa uu u keeni lahaa qaabkii howlgalkaas amaba qorshaha lagu dilay gabadhaas uu markaa ku fulay iyo ciddii markaasi sida dhabta ah uga dambeysay. barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaad la socotaan. ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu isagu awood u sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee uu dhowaan shaqada ka joojiyay, iyo isaga oo gaarsiiyay heer hantidhowrka guud ee qaranka su'aale uu weydiiyo. xubno ka socday hantidhowraha guud ee qaranka ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali oo dhowaan shaqada uu ka joojiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. ra'iisul wasaare Roble ayaa horay ugu eedeeyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku tagrifal awoodeed markii uu ku sameynayay shaqo joojinta. kulanka wasiir Cabdisaciid iyo xubnaha ka socday hantidhowrka guud ee qaranka ayaa yimid kadib markii ra'iisul wasaaruhu dalbaday in hantidhowrka iyo hay'adda amniga ay baaritaan ku sameeyaan tallaabooyinka wasiirka, gaar ahaan fasaxidda markab siday dhuxul markaasi sharci darro ah. wasiirka shaqada laga joojiyay ayaa dhankiisa xaqiijiyay kulankan, isagoo qoraal uu soo saaray ku yiri, maanta waxaan kulannay xubno ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaan ka wada hadalnay sida ay wax u jiraan, waxaana markaasi ka warsugaynaa wixii ka soo baxa. 24 bishan ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaare Roble shaqo joojin ku sameeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena uu baabi'iyay warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo markaasi ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. arrimahan ayaa imaanaya kadib markii uu Roble sharci darro ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday laga soo bilaabo 1 Janaayo 2022 uuna amray in shaqaalahaas dib loogu fasaxo howlahooda, dibna markaasi loogu celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay markaasi ka shaqaynayeen. ugu dambeyntiina waxaa weli mashquul xoog laga dareemaya madaxtooyada Soomaaliya. mashquulkaas waxa uu salka ku haya magacaabidda ra'iisul wasaaraha dalka. warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in marka la caleem saaro kadib uu markaa magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka. xubnaha qaar ayaa kula talinaya in uu soo magacaabo shakhsi markaasi siyaasad ahaan ay iska agdhow yihiin ama markaasi ay isfahmi karaan, sida markaasi laga soo xeeganayo ilo markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ay leeyihiin
xasan sheekh maxamuud waa in uu si weyn kaga fiirsadaa ra-iisul wasaaraha uu magacaabayo oo uusan ku degdegin. qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan war la mid ah intaanu dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.